kulanti wacan oo wanaagsan halkan waanu xurko weerarka kuu soo dhawaada werar warbixino iyo dhacdooyin waxyaabaha daaba doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqedi doono haduu aal weynraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doono aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha saaxiibada sida tooska ynoogu xiraano hadduu al weynraal u ka noqdo faahfaahinno iyo xoga kasoo baxaya dagaal ka dhacay ama ka socda deegaanka qayib ama magaaladaasi khayib eed baxdo waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ku gadaaman weerarkaasi xilli dowladda soomaaliya ay ka hadashay waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdaarinta ku gadaaman xasan sheekh waa madaxweynaha soomaaliya waxa uu bixiyey amar la xiriira gataraha maaliyadda madaxweynuhu wuxuu mar kale farin u diray ganacsatada lacagta siisa ururkaasi shabaabku waxaa soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arinta ku gadaaman anu barnaamijkan ku falanqeyn doon kuna faaidi doona hadu la weyney enraali ka noqdo daawadyaasha iyo saaiibada sida tooska ah halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinkaa qaato qodobada iyo kuwa kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa soo dhawaada o ku biira daawadayaasha iyo saaiibada sida tooska ah halkan inoogu xiran mar kale kulanti wacan ayaanu hawddin kale nahay hailmaaman inaad leeg saarto oo aada sheergareyso oo aada la wadaagto saaxiibadaada wararkawarbixinnada iyo dhacdooyinka ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay weerar saakay al-shabaab ay ku qaadeen saldhig militari wararka ka imaanaya gobolka galgaduud soomaaliya wuxuuu sheegaya in al-shabaab ay weeraro ismiidaamin ay ku qaadeen saldhig militari soomaaliya ku leeyihiin deegaanka qaayib oo ka tirsan gobolka galgaduudda dagaalka culus ayaa salaada subax kadib wuxuu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo qayib oo qiyaastii dhowr iyo soddon kilomiter u jira magaalada baxdo waxaana la sheegay in <mimitation> laba gaari oo lagu soo raray waxyaabaha qarxo lagu weeraray saldhiigi ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo taageero ka helaya milatariga soomaaliya ee fadhigeeduu yahay deegaankaasi wararku waxay intaa ku darayaan in rag hubaysan oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka xilli dagaal xooggan uu dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxihii weerar ka soo qaaday waxaana adag in la helo xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka maadaama isgaarsiintu ay ka maqan tahay deegaanka kaayib ilo kala duwan oo ku sugan magaalada baxdo ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo halkaas tan iyo saakay salaadii subax kadib khayib waxay ka mid tahay meelihii dhiwaan laga saaray al-shabaab ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaanka oo dhowr iyo atoban sano ka talinayeen al-shabaab ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama hayo weerarka inkastoo al-shabaab ay saaka ay galeen ooay gacanta ku dhigeen deegaanka qaayib ma jiro war madax bannaan oo xaqiiqo markaasi shoo maa aqxaqiijinayo sheegashada al-shabaab wax war ah lagama hayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugnaa deegaankaasi gobolka iiraan hirshabeelle maamulka galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal u dhaxeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dawladda iyo dagaalamayaasha al-shabaab dhuwaan ayay ahayd markii isgoyska soobe magaalada muqdisho lagu qaaday laba qarax oo ay ku dhinteen ugraan boqol qof halka sodonwaa saddex boqoloo qof oo kale ay ku dhaawacmeen dawladdu waxay sheegaysaa in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamada dileen ku dhowaad laba boqol oo dagaalameyaal al-shabaab ah dowladda soomaaliya ayaa ku dadaalaysa siday ula wareegi lahayd magaalooyinka ay gacanta ku hayaan kooxaha xiriirka lelaal qaacidda al-shabaab ayaa sanado <muchas> badan dagaal kula jirta dowladda soomaaliya oo ay taageerto qaramada midoobey waxana ay wararis dabajooga ku fuliyeen gobolka soomaaliya inka badan nolosha shan iyo toban qof ayaa ku dhintay laba qarax oo markaasi habeen hore ka dhacay caasimada soomaaliya muqdisho iyadoo mid ka mid ah qaraxyadaasi u ka dhacay saldhig milatari halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen skstxaalaanqotafyeenkaxooga dalka soomaaliya

soonwaa dhowr iyo soddon kilomitr u jira baxdo anmakaasi la sheegay in laba gaaro oo lagu soo rara waxyaabaha qarxa loogu weeraray saldhiigyo ay ku leeyihiin wararku waxa intaa ku dareen rag ka tirsan al-shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka xilli dagaal xooggan uu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kooxaha deegaanku soomaaliya iyo dagaalka al-shabaab ayaanu eegi doonaa markan mudooyinkan waxaasoo badanayadagaalada udhexeeya a-habaab iyo kooxo qabiil ahaan u abaabulan oo la magacbaxay maxawisley oo garabka helaya milatariga soomaaliya saameynta dagaaladan oo dhowr jeer soo noqnoqday ayaa u muuqata mid aad u ballaaran meelaha ilaa ay markaasi ka dhaceen isku dhacyadaasi waxaa ka mid a deegaanka hostaga dowlad goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed hogaamiyaasha maleeshiyaadka isku xilgaama inay la dagaalamaan al-shabaab ayaa lasoo tabiyey in sababta ku kaliftay arrintan ay tahay culaysyo bulshadoodu ka soo wajahay dhanka al-shabaab oo ay sheegeen inay ka mid yihiin dad in dadka laga dilo iyo sidoo kale in carruurtooda ay ciidamada markaasi u qortaan oo ay markaasi qaataan bishii agost ayay macwiisleydu la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka iraan oo ay kula dagaalameen al-shabaab iyagoo sheegay inay u argudayeen nabadoon markaasi laga dilay xasan sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxauu bixiyey amar la xiriira kataraha maaliyadda xilli madaxweynaha soomaaliya uu sidoo kale mar kale fariin udiray ganacsatada lacagta siise shabaabku madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la kulmay guddida qaran ee la dagaalanka lacagta dhaqidda iyo kahortaga maalgelinta argagixisada a m l iyo c f t ayaa ku adkeeyey dardargelinta qorshaha garan ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee maalgeliya falalka arxandarada ah ee al-shabaab dagaalka kadhanka ah markaasi ururkan ee dhinaca dhagaalaha fikirka iyo furimaha dagaalku ayuu isdultaagay waxaana uu tilmaamay doorka muhiimka ay ganacsatada soomaaliyeed ay ku leeyihiin sidii dalka soomaaliyeed loogu dulqaadi lahaa xasuuqii boobkii iyo gumaysiga ay ku hayso argagixisada sida hadalka loo dhigay guddidan qaran oo markaasi la aasaasay sanadkii labadii kun lix iyo tobankii ayaa waxaa ku midaysan hay-ado dalka dhanka dhagaalaha amniga iyo sirdoonka iyadoo ay madaxweynuu uga warbixiyeen baraarugga ganacsatada soomaaliyeed ee kadhanka ah ururkaasi waxayna tilmaameen siday hoos uga dhacayso markaasi baadda lacagaha ah ee ururkaasi ay ku qaadi jireen ganacsatada soomaaliyeed go-aankiisii ku aadanaa ganacsatada la macaamisha ururkaasi ayuu mar kale hoosta ka xariiqay waxa uuna markaasi sheegay in ciddii dhagaalasiisa ururkan ay e, door markaasi ka qaateen qaraxyada iyo xasuuqii lagu gumaaday ardayda hoyooyinka waxgaradka iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed ee birimageedada ah sida uu ka dhawaajiyay madaxweynuhu qorshaha ceribtirka katarta maaliyadeed ayaa ku markaasi faray in la dardar geliyo si dalka loogu diyaariyo inuu ka gudbo qiimeynta hay-adda la dagaalanka qataraha maaliyadeed ee bariga dhexe iyo waqooyiga afrika mnminavit kulanka waxaa ka qeybgalay raiisul wasaare حمزة عبد البر وزير كمال <سؤال> يده عدالة ووزارتها ووزارة مال <سؤال> يده عدالة دا أمن جودها كان عصجا ورشدها جود إيه هي سردون كقرن كمهد صلاة يو جودوم مياه بانج قدحه عرلاليا جودة قرن كا أجسما هي أدى وربح ندا مال يدا إف آر سي يدا أو سوي المركز أريمه هسي ودرندري حسن شيخ محمود مدحونا سماريا كاسي oo isagu markaasi kaga hadlay arrimo dowra si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaasha iyo saaxiibbada sida tooska ah halkan wararka warbixinnada iyo dhacdooyinka uga qaatow indhawaalaba waxay markaasi dagaal kula jirtay dowladdu xubnaha ururkaasi al-shabaab iyadoo dowladda soomaaliya ay ceersanaysay arrimaha dhagaalaha ee dowladda sidoo kale furimaha si la mid a waxay markaasi ceersanaysay arrimaha ku gadaaman dhanka iyo fikirka ooy dowladdu si weyn markaasi iyana u riixayso oo ay markaasi ceersanaysay si kasta uy xalada noqoto dhagdhagaagyada socda ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa ka bilowday gobollo dhowra sida hiiraan galgaduud iyo qeybo ka mid a gobolkaasi mudug oo iminka ay dhagdhagaagan ka socdo iyo shabeelada dhexe oo dhagdhagaag aad u ballaaran isna uu ka socdo inta ayaan jecla inaan ku dhaafo barnaamijkan haddii aad ku cusub tahay fadlan ley garey sheer garee geybtaada howsan aaraadaad wxay kula tahay nogu dhaaf daawade intaannu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno waxaan idiin dhaafno oan idiinkaga tegnaa sida iyanaba diin amaano allah ku biir ka mid nogo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran daawade o aad ku maasan tahay la socoshada barnaamijkan adigoo ku maasan fadlan ha ilmaamina adeeg saarto oo aad la wadaagta saaxiibbada